iskaga fogow abaayo afartan astaamood haddaad ku aragtid ninkaasi mustaqbalku ma noqdo waad ninkaad la haasaawdidee lambar 1 ninka xili salaad ayduu la taagan yahay aanan ku dhahaynin waajibka rabbi ayaa taagan waajibka allah ayaan soo gudanayaa iska ilaali waayo nin waajibki allah subxaanahu watacaala uu fi waayey adiga waxba kuuma tarayo lambar 2 ninka aanan familkaaga ka xaal wareysanaynin soo dhaweysanaynin familigaaga bal iskaba daaya walaalahaaga markay kula hadlayaan dhibsanaya iska ilaali kaasi waayo mustaqbalku ma noqdo lambar 3 ninka jirkaaga uun ka sheekeeya meeshaas aad u qurux badan tahay meeshaas aad u weyn tahay ku haya isaga fogow kaasi dan kama lahan lambar 4 ninka aanan xumaanta kaaga maseereynin xitaa haddii aad xeran tahay dhar qaaban kugu sacabatumaya kugu leh waad ku qurux badan tahay yacni aanan kala jeclayn inaad isqaabiso in kale iska ilaali kaasi mustaqbalku ma noqdee wasalaamu calaykum.